بدون رديهن كمان وين بدون وقتي ورني شخذها هاي هاي محو بدون وين وين بدك يور لابوت با اللي ياري يوين كيتي وانو دارنا يو وا لما هورا بكاغي تقالينا كينا هو ديسا ديسا دلكيني ديبو ديسا دلكيني بيرا دلكيني سومالي ستحقو كالبحضاء ساقناي بيرلي كلو ميستو يو حولي حولي ميهي كلو ميستو بنوكنين ما حنوخذي بيرلي لكن كوبا كلا شخوين كلا هايو سومالي لب امتيه سومالي لب للتي سنجيجي بخور كم بخور جوكر ويل هولكر إيجا معهن إسخرخر على إيجا دي مع سكر هوذان سعدا سيد قرقر قرقر ورا سي حسا إيبا شاليسي غابو حسن فيري أوغيسيس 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 مجوكتا سوماليا مسا استعماشا انترنت كلاغو مقعابو ADSL بلاس أو مكو بحن جرتي بشي صدون دولار أما شن إلواتن دولار هادا بمان توحان إذين هيا قيم لمسكي أوغو بلارنا أبيت هادا تكو بحن جرتي صدون دولار أما شن إلواتن دولار بشي كلية وحاد كو بحن نيسا حاد $18 oo kaliya hadaba si aad ugu faa'iideysato fursadan kala xiriir nambarada shaashada ku saaran si wada jir ah aad u faa'iideysan oo janiskan hadda isticmaasho internet kormood ahay muqaalkan waxaa taabgeliyeen shirkadda visoyinka ee noocyada kala duwan ku soo saarto shirkadda go turkey and study biyeeda wararka haynin hadigana waxa ku bara rap hada wa rap wali gaadan magrib waxba mala fil fil nafiga naftada beena oo sheega waxna samayn Nisgega kuwari Wab one Ani wa ikal Musigega number one Hey Kumajira tartan Ama kaptan Kama helikaptan Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Tien wahan idhillahi Wahan idhillahi Wahan idhillahi Maanta video on samudu Is hosso arakten waay Wahan usso adha Bera Sido kare Fanji fanji I basha mo usso adha Shekha lo usso adha maanta Sokto eh Abihi ahali iskawari Wahas nahi Kamal Inna in ahi Lul igureji Mosan berna Inna adana berta imani maqul maas nahi ruka wa ka cisnaas baa di kale imo beerta waxaan beerasnaa marka waxaan khasbanaaday inaan kocso waxdi aan aada beerta macnaheen joog soo dhig shaqada ma wadana shaqaas ma wadana waxa waa shaqo kale inkastoo dib ay u tahay walaa ugu khasbay di kale ruka laga cisnaa di oo macnaheen soo qoon waa ila moska imo di halka mosa bis dhamaal maanta oo shafaa u beero zabniya gadiga marka hadda waa bixina inta aadina beera marka waxaan balan ah markii beerta aan tagno ahay ujeedan gacanta waxaan ku hayaa geedkii shaqada lagu galaa sidoo kale saadi shay waraab aan garabo meel aan bc raba macna sidoo kale motor kulli magacsan motor xagaas ku yaala go'aad almar motor xagga waay marka waxaan sameynaa inaan motor ku soo kacsayno qore ee markii biyaha wabiga aan soo qaato oo macnaha kanaalka ay soo maraan meesha arab aan geeyo kadib aan ku waraabsanaa biyaha waa faantir aan umleena marka hadda motor kan kacsanaa wax walba aan joog dhigaa ahay ugu dambeyntii waxaan imaaday meesha aan ku hool gali rabo inta ma aha inta wax waay een mooskan mar dhow ama darad dhow ala suuri mooskaas waa buuyn yahay enjoy waaya waxa ku soo hari mooska hadda aan ku holgan rabo idinka waxa ogeedeen darad asoo oo macnaa yar yar oo zafani ah haddana snoq hadda arkeysiin zoom idin dhaha waa kaas kaas asoo marka waa fahmi kartiin oo maala marka kana ku holgan rabo maanta waxa waa xoogaa yar ah macnaa busyna internet di biya siina no waan daalaa nin kaliye leh waaya enjoy ma walaalkii waa soo dhaalay wax la isto saas asi hoos miil galay marka waa arki doontin kale biyahan sugu yahay hada biyah wal miimani sa u jeedan biyah een hadaay aan u dambaysan bisalmi aan u dambaysi een kanaalka inay soo maraan marka kanaalka aan soo marsiina dhinacna meelka goosana marka biyah intaan kashana marka si aan u waraabi mooska ila biyah meeshki iimaanayn xoga waqti ay qaadane
marka waxaan jajafa wixii oo zabaniga ah waxyaabaha zabaniga kuwan ama maalintii oo ku buuxan aan sii jajafa marka markii biyaha imaadaan oo aan injoo ka dhigaayo aanu balan dad badanaa dhaheen kamaal waan badoo waati war nin shaqadan hayaan ahay maxaa u madoon waan waaye waan madoon waan waliba zabaniga noqonaa marka hadda shaqadeen sii wadanaa saa idin sheegi waaye mooskan hadda ujeedan xitaa mooskan koo markii la abuurayo waa idin tusi videoda dagaal lootan waa arkaysiin haddana waa kana waa soo buuni intaas maruya kulley waa rajeynaya ilaa iska dheeraanahay oo gacan ku soo baxayso inaad gacanta ku hayo مجددا سنة الفيريو من موصل بحصلية كنال كنال أصلية كنال قصة ماشي سو فرع مركة إنجوا يعني كتير إيجادين بيا saadi sheeg waay in hada farta muujada fariyaal kana waa kusoo deey ku kala hada kan saana lagu deeyna fiir muujada biya wa socdaan oo fusaha dadig iyo labod ba dalyari oo waaye gidji waanu dalannayo fariyaal kana saasa soo yari kan ilaa xaqiisi aadayaan ilaa markay aadaan marka ay kuun kala ay dhiman kugala waxa soo dadeena markii biyaha aan dareemo inay buuxsamay ama ay dhargeen waan ka xiraahdan dadig iyo labod ba dalyari oo waaye gidji waanu dalannayo labodba dalyari yo waye gidji waanu dalannayo lama hura dhulkaagi dhaqaaliina keena oo dhisa dhisa dalkiine dibu dhisa dalkiine beera dhulkiine Alina kena o bisa bisa dalkine dipu bisa dalkine vera burkine
saa u jeedaan hoos wali waa socotaa bartii oo adi kuwa u dambeeyba ana kuwa gabagabada maruya kuwana waa kusuudeysa aragtaan saa u jeedaan sidoo kale galeydan waxay anfacee mooskan maadaama waqtigiisa wax badan qaadanayo waxay anfacee intii moos soo baxay macnaha injoo lagu sii galaa waa sii dhalee iida injoo lagu sii dhigaa waa fahanteen oo malayna marka waxa waaye hoos waa socotaa fartan anaa dee kamaalkii dhihi jiri waa madoowaadi war qof hooshan haaya hooshan ku jiraan ahay soomaalida saddexa u kala baxdaa saa ognahay beerelay kaluumaysato iyo xoolley miihi kaluumaysato ba noqonin maxaa noqday beerelay laakiin kuwa kale shaqooyin kala haayo soomaaliya dhab ee madihiin soomaaliya dhabta waxaa lagu kasaa saddexdaas shaqa ka mid ee ay ahaayaan beerelay ama kaluumaysato ama xoolo raac marka soomaali dhab inaa ahay saasaan ku cadaynaysa soomaali dhab lalataysan jigay boqor kumboqor joker wiil holkar igama ahan isqorqor alla iga dhiga macsokor hawadan socdaa sida gargar gargar waraa sii xesa ibashaalisi aabuuxsan fiiri A few moments later. Ugu dambeyntii halka xitaa waa jiro waa daali macna. Waxaa waaye wax badanaa waraabi wax badanaa marka sheekada hadda waxay noqonayaan in micnaha videoga intaa ku joojiyo. Sidoo kale hooshan ma dhabo hoosheyda aan sii wato enjoy aan kasii dhigo. Nimaan shaqaysin waxaa laayay Xasan. Shaah waa ka xaaraam. Sidoo kale Xasan maanta waa la bisan yahay. Anaa macnaha isoo rafaadi. Asi macnaha maanta enjoy aad ku jiraa. Waxaa laayay Kamaal maadaam bari aan safriya ku jirta Xasan enjoy ku jiraa laayay. maanta adan ku haystaa baasha xasan aan ku aadinaa faces enjoy waay arka waa kana fiiriya dha waagas fiir mujas u nadaamsan yahay maanta waxaa waaye anas soo raaci marka inaas enjoy dhigo anigana fiiri saa rafaadsanay xaq meesaas marka enjoy lay waay kulli videogana inaas soo raaci marabo intaas aa ugu talgeli sidoo kale kulli saa idin sheegi waay ani waxaan rabi mooska macnaha sheekadii igu sabrinay inaan ka tagaa rabo laakiin waa liga diidi waxaan lahay kamaal allahay aabu hasnay kamaal asnay sheekada igu sawirka waa kula fahmiye markii youtube aragtna duudi la soo baxaye makayelay allahay sheekada makayelay shaqada wada allahay marka waxaan khasbanaa hadda shaqaday inaa toos wada toos ku bilaabo waa lagu khasbanaa saadiin sheegi waa enjoyga enjoy kala hoosh kalena waa sii wadanaa macnaha hooshan kala markaas saabi gaari kala markaas enjoy kala enjoy noqonaa ahay marka insha allah videogana inta aan soo gogobeyna sidoo kale hala shaqaysto jiifka hala kaco waxay tiraysa malaha jiif iyo waxay tiraysa malaha shaqada shaqa sharaf leh shaqa sharaf leh hala shaqaysto mar walba hooyo canjeri isi never ever la abadan waa dhammaanshakaas marka marka kule videogan intaa kasoo gogobeyna waan ku maadsantihiin maadaama muuqaalka dhammaysteen muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku xagtinaa bashbash iyo barwaaqo iyo cafaad insha allah bye. iyo labood ba dhalinyari iyo waayeel